dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku soo dhaweeyey arday soomaaliyeed oo ku guuleystay tartanka akhrinta qur-aanka kariimka oo sanadkan ka dhacay waddanka isu taga imaaraadka carabta axmed burhaan maxamed oo martiqaadkan ka helay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa xalay xafiiskiisa waxa uu kula kulmay madaxweynaha isagoo uga mahad celiyay madaxweynaha kulanka uu la yeeshay runtii waxay noo tahay farxad iyo sharaf iyo noo tahay inaan halkan aan ku casuunno wiilkeenna oo runtii noo soo hooyey guul noo soo hooyey oo runtii ku dayasho mudan oo dhallinyarada soomaaliyeed guud ahaan dadka soomaaliyeed wax lagu guuleysto waxaan maqlaynay aan maqli jirnay marka qofka la yidhaahdo sports ku guuleystay iyo waxbuu ku guuleystay laakiin wax ka wanaagsan qur-aan in lagu guuleysto wax ka fiican ma jiraan runtii taasna waxa weeye wax aad iyo aad aan kulligeen ugu faanno oo runtii dhallinyarada soomaaliyeed meel kasta ay joogaan qurbaha iyo dalka gudihiisaba ay uga dayan karaan waxaan ognahay qurbaha dhallinyarada jooga xabsiyo iyo isdil iyo waxaa laga sheegay waxyaaba aad runtii looga xumaado yaa laga sheegaa marka haddiiba lagu guuleystay meeshaas environmentigaas weliba laga yaabo meelaha dadka soomaalida u badan yihiin meelaha meela maxaa ku idhaahdaa ay jiraan dadka madowga ah iyo dadka ajnabiga ah oo iska dhiban dhaqankoodana aan naqaano in aan ka helno soomaali axmed oo kale ah runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye marka hambalyaan ku leeyahay axmed adeer hambalyaan ku leeyahay kulligeen waa kugu hanweynnahay macalin adna sidaas oo kale ajar iyo xasanad allah kaasiyo hawsha aad qabatay iyo markaska imaamkiisu halkan uu maanta nala joogo waxaan rajaynaynaa dhallinyaro badanna inay idinku dayato waxaan kaloo rabnaa in sanad walba wasaaradda awqaafta iyo diinta aan ku dhiirigelinno inay sameeyaan tartan noocaas oo kale ah oo meel kasta adduunka looga yimaado soomaali iyo dadka aan soomaalida ahayn oo runtii ku tartamaya aqoonta diinta ku tartamaya marka anoo la tashanaya ururka hay-adda culimmada aan kaashanayno wasaaraddeenna inaan bilaawno tartanka noocaas oo kale ah oo aan ku casuunno dhallinyarada soomaaliyeed iyo qof walbaba oo kasoo qaybgeli kara tartankaas marka idinkaan ka hor sugayaa wax alla wixii karaankeenna annaga dowlad ahaan waa idinla garab taaganahay si aan u horumarino tartanka diinteenna suuban marka waana idin mahadcelinaya mar kale safarka dheeraa soo gasheen dadkii halkaas joogay oo soomaalida ahaa minnesotana nagu salaama